shirkan oo ahaa aya ka tashiga iyo isku soo dhaweynta walaalaha beesha sure iyo sidii nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen deriska oo wada degta ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Madiina ee hoostaga degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud. Sheikh Cabdullaah Yuusuf Dhabadan oo ah sheekh iskugu yeeray walaalaha beesha sure ayaa ugu horeyn ka hadlay shirkan isagoo ku baraarujiyay in midnimadooda ay ka shaqeeyaan isla markaana beelaha oo wada degta nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Gogoshaan aniga iyo rag ila socdo oo meesha degan baa dhigay, waxaan u dhignayna dadkii aan u dhignana oo noo yimidna waa u mahad celinaynaa, suqana waa midaynaynaa. Dadku isku mid buu noqonhayaa, isku far ah. Islaaxaas Ilaahay agtiisa khayr baan uga helaynaa. Naftanada iyo maalkanaga iyo diinkuna waa noogu badbaadayaan. Waxaa jirta daanaan tawfiiq yeelan oo qofkii wax soo qaadaba la yidhaahdaa dambi uu leeyahay ma fiicna. Waxaan yeelaynaa oo ninka codsanahayaa annagoo tawfiiq leh oon kala harin nabaddaas inaan u qunno inaan firaaraq iyo balaado yeelan baan inka codsanahayaa. Xildhibaan Macali Xuseen Sheekh Axmed Carab oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii halkaasi iskugu yimid ayaa carabka ku dhiftay in surra midoobay islamarkaana beelaha dariska nabad ku wada noolaadaan. Mahadcelinaynaa Sheekh Cabdullaahi Yuusuf Aadan iyo xirta iyo mashaayikhda kale oo la shaqaynaysay oo isku kaliftay inay gogoshaan dhigaan oo dadkan isugu yeeraan oo nabad ka shaqeeyaan. Waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaakumullaahu khayra aljazaa. Nabaddu dadka oo dhan bay dan u tahay, maslaxay noo tahay, khayr bay noo tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka sure oo dalka joogaan ka mid ahay. Waxaana la yidhi surra loo yeeray surre risaaladuse igu soo gaartay dhibaatooyin wax badan ka khasaareeyey baa jiray. Inay waxaas ka walaaloobaan oo iscafiyaan oo wada ducaystaan oo iswaafaqaan, kabacdina wixii aayahooda inay ka tashadaan wax iska weydiiyaan. Hadalkaas waa ii dhadhamay. Wax suraa oo cuqdad anigu aan u qabay oo cudur aan u qabay lama arag. Xan iyo balaayo kale hadday jireen xoolo laygama dhicin, kulligood cafi inay iga yihiin baan sheegay. Mid keligiis oo ka mid ah iyaga cafi inuu iga yahay baan sheegay. Haatan cafi bay dhammaantood iga yihiin. In anagu aan isku mid noqonaan rabnaa. Waxaan u mahad celinhayaa sheekha iyo intii gogoshaan dhigtay. Arrinta ay noo soo jeedsheen oo ah in nabad la qaato qaadanay, anigoo ku hadlahayaa afka beesha ama deegaanka Huushe, waxaan leeyahay nabadu waa sidaas, in lagu raali noqdo layslana qaato waa shay nagu waajib ah, shay xitaa sunnaa ma ahan. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii gogoshaan dhigay sharafta badan oo ugu horeeyo sheekheyga Sheekh Cabdullaahi Yuusuf iyo culimmada la joogta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha badan oo ii dhigeen gogosha surana isugu yeereen. Jazallaahu khayr baan leenahay. Mid yar baan ku darayaa, surra halkan fadhiya waxaan u malaynayaa isku cadow weeye, isku nool weeye, isku naf weeye. Waxaan mahad celinaynaa raggii gogoshaan dhigay oo Sheekh Cabdullaahi iyo reer Madiino iyo xirtiisa waa u mahad celinaynaa. Kolley nin islaan ah hadduu yidhaahdo war waxaan wadaa nabad, kolley ku raacitaan maahane wax ka dhihid ma leh. Surre maanta Ilaahay mahadiis weeye waa wada joogaa. Gogoshaan noo jeediyay shiiqu nagana codsaday oo nabadeed waa soo dhaweynaynaa. Haddii aan ahay anigu odaga odayaasha surre ka midka ah, waan ajiibay, waana soo dhaweeyey. Surrana waxaan leeyahay ha la soo dhaweey. Waxaan ku talinayaa ummadda surraha oo meeshaa joogta oo ximin kasta ku joogta, odayaasha, culimmadu diinka, dhallinyarada,
عيد كستو مانتي عيدنا وما كنا كل مانتي سرها ديجان كان شوقة وحان ربنا إنا لكده جيستو هوي هذا الكا وهذا الوين وحان دبدي جينا وأنا كنت تلينا إنا وأنا قرانا هند كنت تلينا يا إنا سر كفا يدستو مانتا وحوس وقلي وعلي يا هذا إن فرصة قالة تشيخو وحاول نوسو تشيدي ومانتي تو من نين تريدي يا سيدي انا بتقول الى هين وانا ما تسي هي انا بقول لي كل افكا عرض عبد الله وايدني وانا كسو دويدي وانا قادني عبد اسماعيل عبد ابراهيم شبالتي في مدينه اسبيتالك العاصمه يا اسو كرديه بجليده قبل كبنادر اديق بجات كابه او كاري كهليان وانا قيم من 100 كيلو كنتن ضمان اديجيد اسبيتالك هدي اد بجادلتهي كفايدي سفر صدن قاليقه وكسمي يسبتالك العاصمة.